dowladaha Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa ka wada hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta qaybo ka mid ah gobollada dalka, halkaasi oo laga soo sheegayo in xaaladda bini'aadnimo aad u adag ay ka jiraan. Salaban Raage ayaa warkan sii faahfaahinaya. waxaa laga digayaa saameynta aan wanaagsanayn ee ka dhalan karta abaaraha ku dhuftay koonfurta Soomaaliya, waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay qeyladhaanta in gurmad degdega loo baahan yahay marka la eego deegaanada abaarahaasi ku dhufteen. waxaa tusaaleen loo soo qaadanayaa deegaanooyin dhacaa Jubbaland oo ay abaar ku dhufatay dadka iyo duyana ay saameysay. guddi wasiir ah oo loo xilsaaray arrimaha abaaraha dalka ka jira ayaa waxay kulan la qaateen danjirayaasha beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka ee ka howlgala gudaha dalka. kulankaas oo ahaa mid la doonayay in qaab degdeg ah looga jawaabo arrimahaas ku saabsan abaaraha ayaa waxaa uu shirku ku dhacay aaladda fogaan aragga, waxaana lasoo bandhigay walaaca xooggan ee iminka laga qabo xaaladaha abaaraha ee kasii dareysa taas oo galaafata nolosha dadka iyo dunyada. kulanka ayaa waxaa lagu bogaadiyey gurmadka horumarka ah ee iminka socda iyo doorka xukuumaddu ay qaadanayso, waxaana dhinacyada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamigaba ay sheegeen in iminka ay ka jawaabi doonaan baaqa loo jeediyey ee ku saabsan inay ka soo jawaabaan xaaladahaasi bini'aadnimo ay ka taageen deegaano dhaca koonfurta Soomaaliya. waxaa la sheegay in abaartan ay saameysay dad badan iyo dunyaba, islamarkaana loo baahan yahay in xukuumadda Soomaaliya iyo dowladaha caalamkaba in iminka ay ka wada qayb qaataan gurmadkaasi. waxaa la soo bandhigay saameynta abaarahaasi, iyadoona la sheegay inay sababtay abaartu roobkii xilliyadii lasoo dhaafay aan si wanaagsan u di'in, iyo weliba nolosha dadka oo ciriiri aheyd, taas oo ka dhalatay in iminka dadka reer miyiga ay saameyn ku keento abaartaasi oo saameysay xoolihii ay dhaqanayeen, beerihii ay tacbanayeen, sidoo kalena dadkiiba iminka noloshooda ay ciriiri sii gelayso. waxaana la sheegay in loo baahan yahay gurmad degdeg ah. dhinacyada shirka ka qayb galay ee danjirayaasha caalamka waxay sheegeen inay ka soo jawaabi doonaan xaaladaasi bini'aadnimo. dhinaca kale, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa gudaha ka shaqeeya ee arrimaha gurmad ka shaqeyna waxay tilmaameen inay ka jawaabi doonaan abaarahaasi iyo qaabka iminka loo wajahayo. deegaanada ugu daran ee jubooyinka ay ka mid yihiin ayaa la sheegay in iminka gurmadkaasi lala gaari doono. Salaman Xaaji Axmed Raagi, Soomaali Cable, Muqdisho.